cadaawad ma aha. Wax cadaawada oo aan keeni u qabnahay haba yaraatee ma jirto. abaalan ku leenahay, abaalay nagu leeyihiin, wax badanay noo qabteen, hadday wax badan noo hayaan, cadaawad uma qabno. cilaaqaadkeennu waa fiican yahay, laba dolo isku wanaagsan. waxaan rabaa inaan su-aal in badan lagu weydiiyo dadku ka dharagsan yihiin inaan dhinac kale kaala fiirsho. arrintii MUO-gii Memorandum of Understandingkii dhacday, marka hore waxaan ku weydiiyey meeqa qof baa goobjoog ahayd marka la saxiixay? Aniga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya labadiina ku jirta. waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka boqolka dollar oo aada u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay, meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid. waxaan kaa rabaa adiga iyo Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma ogeysiiseen inaad arrintan saxiixaysaan mise maynan ogeysiin? Mid aan kuu sheegay Cabdi Caafid, anigu dalka dibaddiisa horta ku maqnaa, meeshaan joogay Nairobi aheed, laakiin hal waxaan kuu hoo aan kuu sheegaya jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaada heshiis aan siixo heshiiskiisa waxaa iska leh wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. waxaan ku seexayna power of attorney oo warqad oo seexay amarkooda ahayd ka hor, laakiin waxaa loo bandhigayba golaha wasiirada waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahana waa ogaay, waa ka qancayay. anaaba kuu sheegayaba de madaxweynaha inuu ogyahay waxaas oo dadka loo abaabulaya maxay tahay badda hadda leh maa la qaatay mismarka. waa garad soo maaha badda sheekadaadu siyaasad waay. waa garad soo maaha ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkii idin jawaabay, aniganaba arkinba warqad lagu saxeexana ma arkin, meel lagu saxeexana ma ogi, waxna kama ogi. hadday fiican tahay dadkaasa iska leh, hadday xumaatana ayagaa iska leh. 2009 ma aha mamaran oo mushkiladahooda beri iyo beri dabaaba xalisbi karaan. aanan naloo saarin diiradda naloo saarin oo aan diiraddeena laga leexin muxuu ahay biyaha iyo badda Soomaaliya. waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si kheyr mas-uulnimo ah u sahladay baddeen inay baxdo, ama dana gaar ka qaatay ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. qof kastoo Soomaali oo caqli leh oo dadnimo ay ku jirtahay waa garan karaa waxa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyadooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor, nin nacayb ma aha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado, gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego.